waa tirada dhimashada iyo daawaca ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada gaalkacyo ayaa lasoo warinayaa in ay korortay, sida warkan goordhoweed gaalkacyo uu kaga soo diray wariyaheena liibaan cajiib xaaji. weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa xalay lagu weeraray kolonyo galbinaysa taliyaha ciidamada dhulka soomaaliya jeneraal cabdixamiid maxamed diriir oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada gaalkacyo, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo gaartay askartii galbinaysa taliyaha iyo dad shacaba oo mariya halka uu qaraxa uu ka dhacay. inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku geeriyootay, kuwaasoo isugu jira dad shacaba iyo askartii goobta ku sugnaada, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafiyo 50 ruux, kuwaasoo u badan dad shacaba, sida uu warbaahintu xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaalka gaalkacyo Dr. Maxamed Cabdi. dhaawacyo badan baa runtii shaqada yimid oo ilaa xal dhan laga shaqeynayay. dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan 55 dhaawac ah oo isugu jira iyo 5 dhimasho ah intana soo gaartay. dhaawacyadaas runtii aad bay u kala darnaayaan, xaaladoodu ma sinnayn. kuwa qalliin caloosha lagu sameeyey ilaa 2 ka mid ah, 3 ka mid ah waxa feeraha ayaa tubooyin laga gelshay, mid ka mid ah gacan baa laga jaray, 7 kale waxa weeye waa jajab, halna qof kalena waxa weeye waa dhaawac madaxa ayaa jira. dadka waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay qaraxaasi ayaa ahaa haween iibiya qaadkii caanaha oo habeenkii uu suuq u ahaa isgooska qaraxa uu ka dhacay, waxaana inta badan burburay goobihii ganacsi ee ku yaalay isgooska weerarka uu ka dhacay. mana jiraan wax ganacsi ah oo ka jira isgooska astaan hobi ee magaalada gaalkacyo. walaale, waa maanta waa arkaysaa wixii meesha ka dhacay, xalay ka dhacay. runtii wax oo musiiba ka dhacday magaaladiina. runtii iskooskii oo weliba shantaraalka magaalada runtii bay waxaan ka dhaceen. waa dareemi kartaa runtii sida xafiisyadii magaalada iyo maarata goobihii ganacsiga iyo dhammaan meheradii iskooska ku yaalay runtii ay u baabeen. waa dareemi kartaa, waa runtii maantay waxaan dhihi karaa isgooskaani gaalkacyo oo ah toonkii magaalada runtii ama fiyaalihii magaalada runtii waa ka duwan yahay runtii sida shala ahaa quruxdii iyo sida shala ka duwan yahay meheradii. runtii shala furna maanta ma furna, waxaad dareemi kartaa burburka iyo waxa meesha dhex yaalla oo isdhex yaalla. marka maanta wax ganacsiya runtii ma jiraan gaalkacyo. mas-uuliyiinta maamulka degmada gaalkacyo ayaa saaka olole nadaafadeed ka bilaabay halka uu qaraxa uu ka dhacay. duqa degmada gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo warbaahinta kula hadlay halka uu weerarku ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay. inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh, dad shacab ah oo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. waxaan leenahay ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana allah u boogadhayo. xalay abaara 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taaganahay. baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa biriisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. waxaa lala beegsaday baabuur ee ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. runtii khasaaraha dadka shacabka soo gaaray baa aad u fara badnaa. dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7 xaqiijinay. wax kalena way dhici karaan ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kale yaalyaalla. liban cajiib xaajiraad oo kulmiya gaalkacyo. dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay dhigtay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug. maxamed cabdiweli tooxo ayaa warkan inoo soo diray. waxaa maanta aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug kadib markii uu qarax ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa dadka u diidaya inay gaadiidka ku maraan wadooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. arrintani ayaa ka dambeysay xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dhacda doorashada madaxweynaha galmudug. wararka qaar ayaa sheegaya in sababta ka dambeysay arrintani ay tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb maadaama ciidanka ayaa xireen guud ahaan wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb. meelaha inta badan lagu arkayo ciidamada ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada galmudug iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda galmudug.
أمان كمجلة دون سمرية بعاصمة دقل مدوك أي وحل وريقي عيدا مدى دولة فدرال كاسوماليا دوال أي عيدا مركي عيدا مدى بوليس كأي والقلو كالسميين مجلة دون سمرية بسلا مركانا أي كسو قبتين وحيابها قرحا سراكيشا كودغان مجلة دون سمرية أي شعب كودغان مجلة وحيا كعود سدين إن أي الله شقيان اللامها أمنيغا سيلوغا هرتغو وحيابها قلقل كاقلين كرا أمنيغا مجلة محمد عبدولي توحو إذا عاد كل مية دون سمرية waxa xarunta filaa Hargeysa oo hadda ay ku shirayaan xildhibaanada golaha shacabka ka furmay kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka caafimaadka Dr. Fosiye Abikar Nuur iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortaga musiibooyinka kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiwali Ibrahim Sheikh Muude sidoo kale waxaa kulanka goobjoogka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Awad wasiiradan ayaa wax laga weydiin doonaa sida loo qaybiyay deeqii loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada dalka iyo qaabkii loola tacaalay u gurmashada dadka xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddooyinkan waday su'aalo weydiinta xubno ka tirsan golaha wasiirada iyadoo wasiirro dhowr ah ay hortageen mudanayaasha golaha shacabka shirweyna looga hadlayo dardargelinta wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen shir looga hadlayo sidii loo anbaqaadi lahaa wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirkan ayaa waxa ka qayb galaya wax garad matalaya Soomaaliland iyo gudiga wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale shirkan ayaa waxa ka qayb galaya ururada bulshada rayidka gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Shaataac oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay shirka maanta ugu furmay magaalada Muqdisho ismarkaana looga hadlay wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland shirkan ujeedadiisu waxa ay ahayd waxaad waayahan ka shaqeynayay sidii wada hadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland istaagay labada Afrika oo dib u soo laaban lahaayeen waxaan istusnay wadahadaladu inay aad u hareereeyeen arrimo siyaasadeed waxyaabaha la isku haystana aysan ahayn oo keliya arrimo siyaasadeed arrimo bulshada ee khata ee ka mid tahay walaa runtii annaga aragtida qabno waxa ay tahay qofka ugu horeysa inay laga maarmaan ay tahay in wadahadalo dib loo soo nooleeyo ee la qabsoomaan oo runtii Soomaaliya sida hadda ay tahay waan aragnay fulinaanta sano ayay ku jirtay kala maqnaansha kala maqnaanshaha dhibaatadiisa waan aragnay sima kataa looga baxo in wadahadalo dib loo soo nooleeyo midda labaad waxaan soo jeedinaynaa aan aada codsanaynaa guddiga hadda la magacaabay oo guddi siyaasiyiin ah in ururada bulshadana ay qayb ka noqdaan guddigaas lagu daro wadahadaladan ay noqdaan wadahadalo runtii natiijo laga gaaro tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa guud ahaan baakad galay wada hadaladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu dib u bilaabayo wada hadaladaasi Maatinid Farxaan Puntland ayaa maanta diyaarad oo ay gargaar ku gaarsiisay deegaanka Katsan gobolka Bari oo saameen ay ku yeesheen roob dabeylo wata oo halkaas ka dhacay sida warkan uu ku eegay wariyaha Cumar Maxamed Soomane wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash isla markaana sida shixnad gurmad gargaar degdeg ah ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyaga oo gaaray degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari diyaaradda qaaday madaxweyne ku xigeenka wafdigiisa ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka degeen garoon macmal ah oo laga sameeyay degmada Caluula ee gobolka Bari kadib markii wadooyinka galay deegaankaasi ay go'doon xoogan ay geliyeen roobkii deerta ahaa ee ka da'ay deegaanka ka tirsan Puntland dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Bari ayaa go'doonsan kadib markii roobkii mahiigaanka ahaa ee halkaasii ka da'ay ay gabi ahaanba gooyeen wadooyinkii gala jiray gobolkaasi taasi oo saameyn lixaal ku yeelatay in dadka deegaanka gurmad la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan degmada Caluula ayaa gacanta ku sameeyay garoonka macmalka ah oo ay ka degeen diyaaradda qumaatiga u kacda ee ka ambabaxday magaalada Garoowe isla markaana siday madaxweyne ku xigeenka wafdigiisa iyo shixnada gargaarka degdegga ah Axmed Cilmi Cismaan Karaashi wafdigiisa ayaa sida la qorsheeynayo halkaasii waxa ay geeyeen gurmad kooban oo noocyada kala duwan ah sida daawooyin dhar iyo adeegyada aasaasiga ah nolosha bini'aadnimada
talaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee gurmad noociisa oo madax ka tirsan Puntland ay gaarsiiyeen degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari iyo deegaanada halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen roobkii deerta ahaa ee ka da'ay deegaanada ka tirsan Puntland. Qaar ka mid ah askartii kayaanka ahaa ee ku dhintay weerarkii Ciilcade ayaa la sheegay in qaarkood iyagu ay isdileen. Burhaan Diini Faarax ayaa dhammaystiray warkan. Wargeyska Daily Nation la yiraahdo ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidanka Kenya ka deganaayeen deegaanka Ciilcade ee gobolka Gedo sanadkii 2016. Waxaana lagu sheegay qoraalkan in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi iyagoo isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab nolosha ku qabto. Qoraalkan uu sameeyey askarigan la yiraahdo Lance Eric Lang ayaa waxa uu ku sheegay in askarta iyagoo dhaawacan ay ku go'doobeen xerada oo ay ku adkaatay inay bannaanka uga baxaan, sidaa daraaddeedna ay keentay in iyagu istoogtaan. Qoraalkan oo ciwaan looga dhigay sharciyadda askariga waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo bannaankeeda xerada gudaheeda iyo bannaankeedaba ka dhacay 16 January 2016. Askariga qoraalkan laga soo xiganayo waxa uu xusay inuu sii milicsanayay mar uu isaguba naftiisa kala baxsanayay xerada in qaar ka mid ah askartii oo dhaawaca iyaga oo istooganayana uu arkay. Amarka isdilka ayuu sheegay inuu baxshay mid ka mid a taliyaashii xerada oo ka mid ahaa askartii isdishay. Si ay uga badbaadaan in dagaalamayaashii xerada weeraray nolosha ku qabtaan ayuu sheegay in askartu istoogashadan u sameeyeen. Askari ku jiray meel dhufaysa oo ay ku adkeed inuu bannaanka u baxo ayaan arkayay isagoo xabada isku dhufanaya markii aan sii baxayay, ayuu yidhi askariga kenyaanka ee qoraalkan sameeyey ee Lance Eric la yiraahdo. Sidoo kale kabtan Samuel Gayiti oo ah duuliye diyaaradda qumaatiga u kaca oo mar dambe u gurmaday ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dulmareen xerada kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan oo bannaanka xerada u farxatay. Sargaalkan waxa uu sheegay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masago oo ay ku dhumanayeen. Weerarkii Ciilcade oo dhacay 16 January 2016 wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee askarta Kenya soo gaara tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Inkastoo dowladda Kenya ay weli aysan soo bandhigin tirada rasmiga ah askarta weerarkaasi kaga geeriyootay,